إنتا ديارد هرگيسا لغرا عوه إن لا يراه دو لباتان كيلو متر أيان إتو بياسي يي أو بادا سومالي لان كاميدا ما حامد عقلقا جليسا وويرها او درين كيسا كو عبيراي لبان محامد أبيو وكاترسان قولها وكيل لدا مركي او مغلاي سومالي لان أيا هشيس أقوانسي آي كلا صحيح لين دولة إتو بيا هوريس وحا او تاقير سانا مستربيب إن دولة إتو بيا لسيو ديكد سيدا أو كتالاح قبلك أوضل waxa jira xildhibaano iyo siyaasiyiin aan lahayn mabda' iyo meel loogu soo hagaago hase yeeshee ay aragtidoodu ku dhisan tahay jaleysiga qof ama siyaasi kale oo ay ka soo horjeedaan siyaasadiisa iyo habmaamulkiisa maxamed abiib ayaa koo ka ah xildhibaanada ka soo horjeeda madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland qorshayaashiisa oo waqtiga haadirka ah waddanka ku hoggaaminayo iyagoo ka soo horjeesanaya talaabo kasta oo qaranka Soomaaliland uu qaado xataa haday tahay mid ay markii hore taageersanayeen siyaasadda iyo diblomaasiyadda ayaa u noqotay Soomaalida mihnad ay iskaga dhaxdabaalato hase yeeshee caalamka kale ka ah wax la barto maadaama ay u baahan tahay mabaadiid aad iibinayso iyo sidoo oo kale qorshaha aad qaadanayso shacabka ku hagaysa inuu noqdo mid miro dhali kara mucaaradadaadu inay noqoto mid aad ku diidan tahay qof ayaan loo baahnayn hase yeeshee inay noqoto mid aad qorshe ku diidan tahay ayaa mar walba laga duulay xildhibaan Abiib ayaa isaga oo magaalada London ku sugan sida oo kalena u khudbadeynaya shacab halkaasii ku soo dhaweeyay waxa uu sheegay dad badan oo waqtigan haadirka ah Soomaaliland ka dhiman waayay inay jiraan isaga oo u duur xulaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xildhibaankan oo ah nin dhalinyaro ah lagana soo doorto magaalada Ruqiyeh ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa siyaasad firfircoon oo fudud la soo galay golaha wakiilada ee Soomaaliland ugu horreyntiina waxa uu ismuujiyay markii ay bilaabmeen kala fadhiyada golaha wakiilada isaga oo ku bilaabay gacanka hadal joogto ah iyo inuu ka soo horjeesto ujeed kasta oo faa'iido ku jirto oo qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland doonayo in la meelmariyo marar badan ayaa wax lagu eedeeyay inay ku qoraabanayaan cadawga dibadda ee Soomaaliland kuwaasi oo soo dhexmarsada qorshayaasha iyo mabaadiida ay gudaha Soomaaliland ka leeyihiin tan waxa cadeeyma buuxa ugu filan inuu ka soo horjeesanayo xataa wixii uu shalay hore u taageersanaa hadii ay xukuumadda Soomaaliland meel mariso mabaadiida iyo siyaasadda ay siyaasiyiintu ka duulaan had iyo jeer ayaa ah wax qorshe iyo ku dhisan ujeeddo hase ahaatee aan ahayn wax qaranka iyo calanka ay markaasii hoos harsanayaan mucaarad ku noqda maadaama oo mucaaradnimaduba ay tahay sixitaanka dawladda markaasii talada haysa iyo tallaabooyinka khaldan ee ay qaadayso oo laga horyimaado siyaasiyiinta Soomaaliland ayaa se waxa ay u beddeleen wax lagaga hor yimaado calanka tawxiidka leh iyo sida oo kale madaxbannaanida dhuleed ee Soomaaliland taasi oo ay ugu xaglinayaan cid kasta oo ka soo horjeeda markaasi xukuumadda talada haysa iyaga oo la safanaya aragtida lidiga ku ah qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland iyo jiritaanka dhulahaaneed ee dalkan qaarkood ayaa nabadgelyada ka hor imanaya oo waxa ay ku hanjabayaan haddii aanay doorasho dhicin inaanay Soomaaliland sii jirin tanina ma aha mucaaradad hase yeeshee waa qayb ka mid ah duminta ama se duulaamada ka dhanka ah jamhuuriyadda Soomaaliland ee waqtigan xaadirka ah gudaheeda ka abuuran xildhibaan maxamed abiib iyo siyaasiyiin kale ayaa waqtigan xaadirka ah waxay calanka u sidaan siyaasadda iyo diblomaasiyadda Soomaaliland burburkeeda ka dhanka ah ee cadawga fogi uu ka iibinayo shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland kaasi oo baraha bulshada marinaya warar iskhilaafsan iyo istiidooyin kuwaasi oo ay doonayaan inay iska horkeenaan shacabkaasi uu u burburo hadafka midaysan ee ay Soomaaliland soo lahayd 2-3 sannadood ee ugu dambeysay kaasi oo ah sidii ay u heli lahayd aqoonsi caalami ah doorashadii Soomaaliland ka qabsoontay 2021 ee ay ku soo baxeen xildhibaanada da'yarta ahi ayaa waxay ku sameeyeen shacabku khaladaad badan taasi oo ay doorteen mas-uuliyiin da'yar ah kuwaasi oo aan aqoon badan iyo waayo aragtinimo u lahayn siyaasadda tanina waxa ay horseeday inay soo baxaan xildhibaano maxamed abiib oo kale ah kuwaasi oo ka soo horjeeda wax kasta oo dan u ah qaranka